maanta waxaan la kulanay oo aan wareysi kooban la yeelanay Mustafa Haaruun oo aad u taqaantaan saxafi hore isla markaana intii dambe siyaasadda ku biiray muddo 8 sano ku jiray xisbiga mucaaradka wadani. Mustafa, maanta waxaan ugu horreyn weydiinaynaa wuxuu sheegay inuu ka baxay xisbiga mucaaradka wadani oo muddada hayay ka mid ahaa madaxda xisbigaasi ee waddankan Jarmalka. Mustafa, markuu ugu horreysay ku soo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliland, maxay tahay sababta ugu weyn ee xisbiga wadani aad uga baxday waqtigan? Raxmaan Raxiim, aad baad u mahadsantahay suxufi Siciid iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Su'aashaas waa su'aal aad u qurux badan. Xisbiga wadani waxaa ka mid ahaa mustabeedkiisa ama waxaa ka mid ahaa mishiinada dhaqaajiya qaaradda Yurub. Just tareenkiisi ama baskii casa halkaasaan kaga degay. Xisbigu ha noqdo xisbi qaran, xisbigu ha noqdo xisbi laga wada dhex muuqdo, ha noqdo xisbi aan ku suntanayn cid gooniya. Waa ma kala garanaysid runtii inaad xisbi qaran taageersan tahay iyo inaad beel ka mid ah beelaha Soomaaliland aad ku biirtay. Marka waxaan leeyahay anigoo aan ku sii fogaanaynin xisbigaan intaa taageersanaa, ixtiraam fara badan u haya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo waliba gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay xisbiga taageerayaashiisu ha muujiyeen inuu xisbi qaran yahay. Waana mahadsantahay. Okay, Mustafa, waan mahadsantahay. Dhowaan waxaa la doortay shirgudoonka golaha wakiilada oo loo doortay Faratoon doorasho adagoo ka dhacday. Doorashada sidoo arkaysay? Runtii waa guul soo heytay guud ahaan Soomaaliland. Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxaan leeyahay waa qofkii ugu mudnaa ee kursiga qaban lahaa. Marka laga tago reer Hebel Baale iyo reer Hebel Baale, yacni khibraddiisa, waayo aragnimadiisa, odaynimadiisa, waan ugu hambalyay inay xisbiga kulmiyo oo soo dhisay iyo qolyaha isbahaysiga garabka ku siiyay inuu ku guuleysto professorku hogaaminta golaha wakiilada Soomaaliland. Bal ka waran doorashooyinka iyo arrimahaasi iyagana sidee kula muuqdaan? Halkaa waxaa soo gaarsiiyey khilaafkii siyaasiga ahaa ee uu dalku galay markii hore. Maantana waxaa leeyahay la soo dhaweeyo doorashadana ha la galo. November waa raabe gaad. Haddii ilaahay naftiinoo daayo waynu gaadhaynaa waxbay naga xigaa, haddii ilaahay naga xigaa. Naga siyaas 24-na waxay naga xigaa waa bilo. Markii laisu wada geeyo waa wax ka yar laba sannadood ama sannad iyo bar isu wada tagaya. Adkaysigeeda iyo mucaaradadeeda iyo raganimadeeda loo baahan yahay. Waxaa leeyahay qoladan mucaaradka fursad dahabi aad haysatana maanta ha isdhaafinina. Intii waxtay siyaasi xisbiga wadani ka baxay, xisbi aad ku biirtay maad sheegin, mustaqbalkaa siyaasadeed ilaa hadda maad sheegi, bal maxaa ku qorsheysan? Taladii ugu dambeysay ee aniga iyo taageerayaal fara badan oo aanu isku fikirnahayba, waxaanu insha allahu tacaala si weyn uga dhex muuqan doonaa xisbiga talada Soomaaliland haya kulmiya insha allah. Saaxiibadii bay ahaayeen, aan muddo dee mucaarad wada ahayn. Waxaan leeyahay ragga lahaha sii dhowrayo, dhaqasho waa geel. When you have an accident.